buuq xoogan ayaa ka dhex taagan hoteelka Muqdisho ee ka degan yihiin xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka oo xilka qaadis lagu sameeyay saacado ka hor xubno ka mid ah guddigaas. Wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa gaaray daqiiqada ka hor hoteelka ee guddiga ka degan yihiin Muqdisho. Xubnaha guddiga ayuuna faray wasiirka inay ka baxaan hoteelka. Todobada xubnood ee xilka qaadista lagu sameeyey oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Xuseen Lakii, wasiirka amniga oo wata ciidamo ayaana kala kulmay xubnaha guddiga mardiido ka dhan ah inay ka baxaan todobadaas xubnood ee xilka xayuubinta lagu sameeyey. Intaas kadib waxaa goobta ka dhashay buuq xoogan oo dhex maray xubnaha guddiga iyo wasiirka amniga, isagoo tilmaamay inaanu goobta ka tegeyn ilaa laga saaro hoteelka xubnaha xilalka laga xayuubiyey. Marka laga tago xubnaha xilalka laga qaaday, waxaa ku aragtay ah xubnaha kale aan la taaban, kuwaas oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Barre. Dhammaan xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka waa isku aragti, waxaana ay ka biyo diidan yihiin xilka qaadista uu sameeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa isna ku howlan fulinta amarka ra-iisul wasaaraha. Guddiga waxay tilmaameen inay qaban doonaan jirjiraayid oo ay kaga hadli doonaan sida uu ku yimid khilaafkan iyo buuqa ka dhex jira hoteelka ay ka degan yihiin Muqdisho. Dhinaca kale, madaxda dowlad goboleedyada ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay kulamo ka yeeshaan xilka xayuubinta uu sameeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka SACA waxay soo saareen shir jiraa'id, waxaana baaqi ay ugu direen midooda musharaxiinta, taas oo ku aadaneed inay joojiyaan marin habaabin ay sheegeen in guddiga ay ku sameynayaan. Iyadoo ay taasi jirto, ciidanka 7 xubnood ee ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka waxay soo saartay inuu jiro loolan u dhexeeya maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Warar lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen ciidantooda aanay shaqo ku lahayn codsi ka yimid mucaarad ama siyaasad ay ku milmeen iyo arrimo kale, balse ay la xiriirtay isfahan waas oo kala dhexgalay madaxweyne qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Maxamed Xuseen Roble oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu ceeriyey 7 xubnood ee guddiga xalinta khilaafaadka ka mid ah, waana xubnihii uu magacaabay markii hore guddiga doorashada. Tallaabadan ayuu Roble qaaday kadib markii 15-kii bishan guddiga ay gudbiyeen kursiga xildhibaan Cornel Yasin Maxamuud, Cabdillaahi Farey, Yaxye Maxamuud, Maxamed Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.